maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa beenisay warar laga baahiyay walla warkaasi ku saabsan waxa inoo hayo wariyayga Saciid Khadar Cabdullaahi maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maanta gees iskaga leexisay eedo musuqmaasuq oo lagu eedeeyay kuna soo baxay qaar kamid ah warbaahinta dalka garsoore Maxamuud Cabdirasaaq Maxamuud oo kamid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Hargeysa iyo kaaliyaha maxkamadda gobolka Maxamed Maxamuud Xirsi Guray ayaa warar ku soo baxay qaar kamid ah wargeysyada iyo mareegaha ku sheegay in ay ahaayeen warar been ah oo aan sal iyo raatoona lahayn kuwaasi oo ku saabsanaa inay cuneen lacag loo xukumay muwaadin غير سوماليلانا oo ahayd $18,000 garsoore Maxamuud Cabdirasaaq Maxamuud iyo kaaliya Maxamed Maxamuud Xirsi Guray oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay lacagtaasi hayaan oo aanay cunayn hadaladoodina waxa kamid ahaa anigu waxaan ahay garsoore dacwadan hayay dacwadan waxa ahayd dacwad baawul qiyaama dibana waxa ka Cabdisamed Maxamuud Habane ee sanadna waxa ka Cali Umar Faarax iyo Caasho Umar Faarax issue dacwadan wuxuu ahaa ninka dibanaha waxa laga iibiyay dhul lagana siiyay $22,000 si lagu soo eedeeyay xafiiska xaraanta ku soo eedeeyeen dhulkaas dhul banaan oo cabirkiisu yahay 12x12 dhulkaas oo dhaxala oo ay wada leeyihiin walaalaha dacwadiisuna ku jirtay maxkamadda degmada kana siiyeen lacag dhan $22,000 intii dacwadii socotay maxkamadda waxa gacanta ay ku dhigtay oo ay dhinaceeda sanaasho soo bixiyeen lacag dhan $18,000 markii maxkamaddu qabato waxa mas'uuliyadda la saaraa oo nu dhibnaa kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Hargeysa oo imika agteeda fadhiya isaga mas'uuliyadda leh dacwadii aanu xukuman ka soo saaray lacagtii halkaas lagu hayaa dhinacii sanad xukunka aan ku xukumayna raxfaan ayuu qaatay wuxuu gudoomiyuhu ka ogaa lacag gudoomiyuhu ogaa oo leeyahay markii ninkan uu leeyahay waxaan aragnay waan isku yeedno lacagtii waan cunay bay dhahdeen wuxuu gudoomiyuhu ogaa ma jirin mas'uuliyadda lacagtana waa aniga lacagtiina waa tan hayo wax ninkaas soo cawday wuxuu ka cawday isaga cadeyn doona kaga mana hadayno cabasho qoraalo aniga gudoomiyahayga maamulayay uu soo gudbiyayna ma jirin uu leeyahay degmada baa xitaa lacag